سوى جوابتهم حان قرب يا الله وخل كان تعود لسه هي النشان الله ياد كلا ساعتها لكن فرق كثير تعود ناقص ناقص عادي وي وسيدة اسكولا برتن أتاتي أتاتي إنه دال رواه جورسي أتاتي أتاتي إنه هاني قو أتاتي موك ما تقول تاني قو نوا أتاتي واه خلاص واه كنت تواهي سايا بس نينكي aad iyo aad caawa waxaan ku sii socdaa adna channel oo ma garanaysa iyo saxafi walla kulmiya insha Allah ee ila socda ya ka waxaan leeyahay ayay ta Titanic ni saaran baan caawa ni Titanic saarin acha china ee chicha ayan la kulmiya ilaahay oo qof man ka soo siin waxaan leeyahay reer uqayga maxaa leedahay waliba inkasta aanu ciid walba Soomaali maxamed oo dhin ku jirtay laakiin si uqay badan bay daawday waana lagu taageeray laba kelmadood aniga oo BK ku dhufo oo heesa oo uqaya so tour abay ya yay si ya laba bal ya aan maanta buu adiga gacanta la dhagdhagajina filigaaga tii buriya tii ay sheegayso waano ki buran xun yeesi bala degan ala di ha sanle ay wa gashanay la wakii waa waaye maanta warmiya la Titanic oo dhahay saaxibkeen hawiyaadna raaso afkam ka hore meen baa madax ko kis mala salaax mala mugta mesh ugu dambeeso naamaane waan yar geysu aad walaal wax ku sheego la xamar waxay ku maamaan shabeela ay kor madusi benta wa ma dadda labada gacanta ku hayo ha ma ma wa waxa umalaya madusi inta taadi waxan joogtii koobi tusan joogi koobi tusan ma bujjo reer xamna taa markay ila digne yar baa ali saaxib gadaagay marka waa noo gambartay saxaw aniga hotel ambassador aad igna harta kaga sheekay taariikhdeeda ambassador mid kale iyo ku weydiinaya waxa jirta magacaaga waa saxaf macni waa wariyaan uu qanaano waana ka shaqeyn jirta just marka sigaad lagu shito waa taqana later sigaar uu qanaana may shan magac oo mid English tahay mid Italian Italian ya? Eh. Walaa. Wa Arabi, labadii Soomaaliga ku dhig. Soomaal ma idima. Abu, da. Ruukeeda, da oo gambi saaxiibaa. Ya? Oo gambi. May grab waxa la yiraahdaan ku sheegay. Labada Soomaaliga kala cad. Iyo bid. Hadhiin Soomaal hadhiin. Soomaal u qoy dheer. Haade. Saasi u sharaxaan baashan yar. Soomaaliga dhan tokimaan tagana. Ingiriisi, Arabi, Italian li. Maya walaa cad. ولا عربي عربي ولا عربي جنسير تلياني واي تلياني مادام كونفورت تلياني قمت جنسير الاستعمال انا قلت انجليزي ولا قمت ليتر ليتر انا قلت انا قمت اذنك مركا بطلت قمت انا كنت حدا لابنا معلم جنجي ادنا مركا عدي لها الكولي وحال ليه ذا قمبر قابن هلو فريست لليفوها لو عنو بجيها لو قصو قاتو يا اكا عن dangale waxa sidan dangala saacada ha odayga halku soo shamuumo marka cadee anu ishoon kaleeyay ya ay gashay ah anu gumbo saahib alhaq wala dmiya waxa waqtiga loo nagu yiriyay fiican in la xalana way
jira marka oo hol xun tahay marka waxan leey shanankayga maanta ku macsuu yihiin Titanic Titanic dabadan haysta ahay ahay ya sida baalka isu nuug ban leey mar hadii reer aad mid tan leey reer saxa hadii Titanic balay ugu magac daray ee goone in ku taawadan hadii ni la waayo alaab samee wees ceebe ha ya علام سنين ويسن عيب عيب عد اي ملونة عد اي ملونة على صوع عام بطبع يه ايه كنانت عادي خالي فاو بسوة كريسان هاي هذي هاس دوب ايذن فيلنك مخالك فوصان هاي علام تسوى تورا هادي هادو حالي كمتن بيستي حالي ذا حي وحالي هاي رالكي وكما هاتسيني هاي مادام تنم كيس وقوع زمي waxaan reer abni channel ee reer saxaf oo abni channel hosto qaratan aleya hadab maqliisiin ee arkeesiin deha weesiin waxaan ku soo yaa walaalkeen anagoon u maad celinayna sida waxaan u jeelkiisa noo caazumay anagana waxaan balan qaadayna caazumaadaha martisoorka adno in isagana mar dhow insha Allah reer abni channel na arki doona intaas aanaga ku caanahay ha waxaan ku faraxsanahay channel kaan inaan ka soo muuqano maanta Saluto, saluto.